Messi. Messi waxaa lagama qaban karaa. Waxa uu ku tufilaya Leo. Dortmund isu ma. gurigan qaylada taagan bal fiiriya iyo waxa ka yeeraay uska ma horta bal isaga markaa kula hadlayo TV ga ku maqnaanin ma maxay shaarkaanito wax ka soo uray ma ogtahay hay wax ka soo uray ma ii sheegaysaa waa is ognahay adiga shaariga wax ka soo urayee tan iyo bariyaha saas umbaad inta ka shaqo wax la shaab ka soo uray maxay ka soo uray hadana maxaa kaanta Khalid gaariga maal loo wada qaatayna baa ka sigaaran ku dhaxay bibi soni ma inta tolo ku sheegay ku yiri ni saaxiibkiiba sigaarka iskale soo shaarkaana saaxiibkiiba sigaarka Cabdul Xatimiya adu kaal shaarkiiga maxaa markasta ku hadda mashaarka dibta marayaan inaad igu soo turtirtay hadda xaaladu shaati turisti saqaan la saada caaw banaanka lagu tuuraya ma la saylaada saada aan ninka waxa la yaada caaw banaanka u baxaya ama waxaad keenaysa hadda hadal ma waxa ka dhigaysa big deal shaati oo wax yar ka soo qoray la waa cadar iyo waxba laga yaabayo hooyo baalki giliyo ma hadu ciyaal maahi cadar ku arfaay ma uro baby waxa big deal ma aha mad tabiyo mid kale aan shaatiga saayiga tuuri ninkaagaana guriga I mean like ina saay ilaahay shid ma gurigan ka bixinaya waxaas ceeb weeyaan Khalid xaq isku leena waa garanaya waxa caawa ka gubanayo waxa weeyaan balwad ba leedahay mana qarinay sida waa qarinaysaa adiga balwadeeda maxaa ku tabadhigay maalin kasta waxa leedahay shaar ba uraya sigaar ba uraya bahal ba uraysa xamniyo naga dhamo ka raaxaysanaan ka daawana ciyaartan guri kaama joogi kara miya anigoo nafisa buuqaagaagu batayniyo waxaan maqli jiray qiyaano qaran tan laaga waa qiyaano guur adigana maalin kasta saa u walaa qiyaano guur qiyaar qaran ilaahay baa kuu daayay aniga inaan nastaan iyo mid gurigan 24 hours baa kuu shaqeeya sigaarki yaaku sigaar baa ka horay waxaa ka horay qiyaar qaran weyn sidaan isku dhaawniyo ka nafisu saaxiibadayna u tagaya waa iskala baashaalaya listen ani 12 hours aan soo shaqeeyo hadda weekendigayga inaan baashaalo rabaa saaxiibkii maxamed baa u tagaya madaxaan soo dejisanayaa sigaar baaba igu horimidba ciyaartan dawladda islaa xaaskaaga la qaado waqtina adigaaba waqtigayga dhanba saa u galayba balaayad ku noqotay balaayo lagu noqoy bax qaalido tan waa isaga dambeynaya mid halka ku dhamaanaysana waa isaga dambeynaya bax hadasta gurigaan kumana soo laaban doontid gurigaan degdeg bacaga uma soo dhigaysaa dartaana bax garab listen biyaha mareykanka saa ku galay inaa sa ilaahay shimaa taano ninkaaga adigana qoro naqiiq baa saa ku galay aad meelaha kuma buumataaye orod hadda raadso way ku sugayaan banaanada kugu sugayaan way kala keenayaan garab buuqaalan karaysani iyo madax xanuunkaaga adar garab Gris aan la guriya bay. Waayay ka ku soo gudde. Fans. Ku soo noqon maayo bay. Fa ku soo koobo soo laabay hadda ku soo laabay isla aniga wadi soo sama. Ku soo laabay. Ku soo laabay. Saw. Ana haysta ilaahay. Gara. Saw. So, in ambition at night. Inshallah. What do you have in mind? Haraba in an other Dubai. I love shopping there. Dubai ma shaa Allah ogtah. Ma arabta kama helo. Ani ilaahay amarkii wixii Soomaalida aan jeclaan u dhigo walaal ma jecli. Ani waligaa dib imi kisan. Ani waligaa u matigin.
waan dul maraa un tamaa shaab baan ku dul maraa anigoo ma ka helay runta laakiin shopinkoodaan ka helaa waxaa rabaa dirac yaal yuna maasha allah dirac waxaa rabaa diruc inaan kasoo gato like cabaayada waa ku qurxan tahay aanad u horreysa kula kulmay dirac waxa rag maasta arooska arooska ma jecli that was the best mixed wedding ever ha it was indeed and رساقات خير قبتو إلى هاي الباب كي يسوق لي يونا أرس بتشعر وقتها ما أدو I barely got to weddings and كاس مركا أضافك ولكم ما so ما أنت هسوي كده بأرس وحام كه استع فكرة في عن still ما أدو because أضافك هلاي it's not like إن عن وحكلا أنا راديو because أديك عندنا مستر كنولا شيء ده آه نعم مستر كنولا شيء ده مركا إن شاء الله وعدينا so do I ما Yeah, yeah. Just for like week amal, you know. Okay. Harwa, I want to see big building kodo. It's very like modern. Somehow Dubai, like high sound like tall buildings. So illa drora hata mara. Yeah. Yeah. Hata idat kicho kan qalbi lahay, you know. Marka maybe just dhaqan kooda xun laakiin dad fiican probably would jaga ma dunka wadan waliba dad fiican iyo dad xun baa leeyahay yeah yeah that's true laakiin maxaa badan xumaanta badan soomaalida soomaalida ha daryeel fiican dadkeena kuma haystaan I understand yeah waxa lagu leeyahay isku diin baan diinta dad ay ku roonayn maxaa naga dhaxeeya waxba kan diinta ila wadaagino dadnimadeeda iyo damiirkayga u damqanaya baa ka jeclahay haddii aanigu ii roonayn automatically because isku diin aan doesn't make us one that's true though you know what I mean yeah marka I feel that ha Hoy should go with us wallahi yeah that's a good idea she likes that too Even though I went on a vacation, but Hoya needs to come too. Ah, Hoya, the ad which I shall only be Hiliga had the Hatchki has a sort of Emra the ad Kirta, you know? Yeah, yeah. Uncle Hano. Mama. That sounds like a plan. Yeah. Like Hoya from Murubas, Arakawa, who we so optimistic. I know, that's why I'm trying to get on her good side, Samaha. Ha. And on a shopping gay, oh, has a skill mountain, Marcusay waiting a corner, and a dancing, or murdered, and a dancing. Manaka, got the coin, running out of an income. So, Marilla. waxay u nolosha waxa ka amsan inuu u badka yahay I know way fiican yihiin but yes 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 like everything maaha labada qof haddii kalsooni isku qabto haddii isjeceshahay haddii is aaminsan tahay wax ka dhiman wallahi inaysa jirin noloshoodu waa dhamays fahmi sa like us sama ha like us aruna sama ilaa uu kiliya yes and do it yes so do it like school ka dhamay waxa uu ka horeeyay arurta noo imaanaysa insha Allah noloshu Soomaalidu waa inuu ogaataa labada qof ka dhaxaysa yeah yeah ayaa happy life yaa labada qof kama dhaxayso labada qof is qabto waxay ku kalsoon yihiin kuna faraxsan yihiin in faraha loo qaado I know but that kind of old fashioned that kind of allah dishto I mean but we love them what a child high mashquul ko da ku isla fahmisa wax hadii ku noolo thank you maanta dib ku badban daawani walaal laba jeer bay soo garaacday waxaan shiri walaasha maxaa ku soo kordhay bali waran maxaa soo kordhay maanta halo xasoo koray ninka isqabna istirrin qalid hay maanta istagalnay hay waxa maqli jiray imtixaan aakhare imtixaan adun baa yimid aa may waa inta badan wax weey aan waxa ban moodiyay in dalkii lagaala soo hadlo hawlo kale lagu sheegay oo wax kale soo kordheen adduunka way iska dhacdaan inay naagti colna maaha nabadna maaha ma garati sax marka de hawlahaasi waa dhameyn karnaa isagu qalid muqeyn kum saadashu jooga wax wal dhameyn kara laakiin halka waxa maanta la ii dhameynayo oo meeshan ka dhacay waa ninkan oo idiga furtid waan gartay ninkan qaalid aan isaga ma wada joogayno waan gartay furinkaygu baa baahna waan gartay horta walaalay waa arrin wanaagsane waxa weeye gabadhi horta guriga kaaga jirtay baa laydhi waxa weeye aniga walaashay baa tahay iga yar adduunkan kugu jecelahay wax walboo farxadaadu adduunkan waan kuu samaynayaa laakiin waxaan kugula talinayaa maadaama aad walaashay tahay oo aad adduunka kugu jecelahay wax weeye ilmo yar oo iminka sanad jira baad haysataa qurbaad joogtaa wax weeye reerkaaga lama dumiyo lagumana degdego waxa haddii xal loo waayo anigu wax walbood adduunka ugu jeceshaa waan kuu samaynayaa laakiin waxa weeye waxaan jecelahay farxaddaada inuu reerkaaga kuu dhisnaado waxaan rabnaa markaa inaan hawsha aan bal dib isku eegno aniga iyo khaalid aanu bal is aragno aanu bal dib isku noqonaa aniga khaalid dulahayna walaal su'aal ma ku weydiiyaa ahay
هندي باكستان سياسة ميوك ميدوبيا ماي هندي باكستان سياسة دعول بيكوين كما ميدوبا حد دعاني يا خالد قول كما ميدوبا مينو وانقرت خالد إنا ديك فرطو باعمو باعنا وانقرت هرطة واحوي أنا قاعد دونك كوتشوغا أنا قاعد كا وكيلة أنا قاعد مر كورانا كوديسي وحول بتشعشة ونكون سمعيني لكن بل أنا سكودا مر كهرة إن أنا بل أنا سكوكين صغير دوييو أن أنا بل سارقنا أو مر كان سارقنا أنا بل واحد كتبنا صورنا ويدينا قال هدي أيده وحول دمين كريه تاني دمينه هدي أنا ربينا إن أنا دمينه أو سيدا كوتشو تشينه أو مر كده كهاجي قادن أنا قاعد دفر حدا دو وفر حدا إذا واحد تشعشة أنا نقول تشعلا هذا ضربتين أسا كده مينا وأنا كأي قاضي أو قضاء. أنا بفر حد إذا هذا درت الولاد. نين كاسول يقفر ويا. وأنا قرت. يعني نك أي قفر تام بعنا. وأنا قرت وأنا واحد شعلة لأن درير كأي هاي سته لكن واحد عندنا أنا قلت يكرين واحد أدو تعيش هاي إن شاء الله صحة أنا قاعد كا بالله الله يا وأنا كأي قاضي أدو له دور قضاء. هاي ولاد. This for you. Oh, thank you, Dumash. أهلا ومرحبا. You're welcome, Dumash. Okay, Dumash. أنا مش هلاقي مكان أمي. Oh, I saw you at it. That's what I'm talking about. الله. أنا قد عدسك إيميل وقال صاحي. على ربي إيجا بقى ساعة. Dumash, مرحبا. Don't trust him. ee dakan malik station bal busa noogu tuurayay waxa rabno inuu wuxuu rabaa inaas galo moogti like always niga wana skelaan waad ogtahay dakhal saahi maxamed saahi maxay ma inta ashmat hido farxad iyo wanaagi iyo qofki de saahibka ay qalad ah maxaa ku dhacay saahib arin yar ba ila soo gudbonaatay inaan sameeyo haski master sanahay oo isku buuxsanahay malin kasta kama nasan karo markasta oo guriga imaado buuq iyo waxay bilaabaysaa sigaar baad cabtaa kana cabtaa aanu sigaarkayga ka tabo shaqaysaa oo ma ogmi ana sigaar cabtid ma og hadduu saaxiib ala qaladka iska leh qaladka ada iska leh qofka dhan oo nolosha kula qaybsaday oo aad guursatay oo dumaashiday ah haday sabalwadaada ahayn ta saaxiib dibki ka imaada ada iska leh seedib ma waxaanu soo gursanay inay bilowdeeda ka shaqaysaday ماي صاحب خالد وقلدن تهاي هذا وقلدن تهاي سو قلدن صح واحد كو قلدن تهاي واحد من سنت المنتاليتي هوريكو بجرا او اها دمركو بين با لوغو سو خيل غليا رنو وا لوغو دقا وها واخ شقينايا ماها وها وا 800 تدباتني او وياشين او وياشود وداي جحيم وا اخلي قالنا ماها قفك بلادن كدمير بوليها تنمو ليها كلام ليها رنتو دوا وها او تهاي لبد قف او ودانا marka inaad u sheegtay ahayd hada dibka ka yimaaday alaa keenay maxamed ima qad aan waan rabay inaan u sheego oo aan tartiib ugu sheegan kuraa bibi aniga wax kale ma sameeyo because istaraas ka mareekin kaana hayn kareen sadraad naftu waxay u kaliftay inaan sigaar ka cabo chat cuno on bal istaraas ka biyo iyadii uma sheegin waxaan oran laakiin wax aan sameeyan garan lahayd may qalad ka furwayo qalad qalad saaxib bal wad inay kugu fogaayso stresska aad qabto stresska qabto maxay ilaahay caafimaad buugsiyay wadanka adduunka ugu shidan baad joogtaa gaariga aragtaa wadataa waa shaqaysataa subhanallah ta waxa soo dhan maxaan ku sameeyay mid garans saaxib maya soo jeed kan iyo waxaan rabaa inaan iska baashaalo aan stresska dhan iska biyo saaxib baa qaldan tahay ani markaan israado gurigaaga aad bal sigaar iyo waxba cabbiina ka shakinina gurigaaga aad oo yara fadhi buuq bay igu shidaysaa qaalid saaxibaad qaldan tahay waxaad ku qaldantaan ku sheegayaa maxaa ku qaldana waxa jira dad aan waxay cabaan iska daa waxay cunaan waxay cabaan aan haysan oo alxamdulillaah dhaha oo ii sheegtay shantooda waqti tukada fahmiisa saaxib ilaahay naftaada ku xir fahmiisa meeshan aan joogno dadku ciyaar kuma imaado fahmiisa marka alxamdulillaah dhe haaskaagana niyo mid kale dumarku marka ay waxna wax urayaan ay bilaabaan waa marka calooshooda wax galaan fahmiisa yes وهذا محل هذا أوربا هذا والله يا بعد صاحب سنة كورن صوت دليل سنة هذا دليل سنة و و و وإلهي سما سينكر سو أيقظ الله الله سيدي أن يريه لسن دمرك ضبي عضوضة وح أن جا لوبة هنا فهنو سيد هنو فهمان ما فهمتي صح مركا حاس كاي وروح طبعاً وشرفت طبعاً هذا السكول سنتين منك ويل كاي يركا هذا شو قصنا ديم حمد شلا ور أنا بضع سنة جاري
oon gabdhaha ka farxino oo caruurtoodu ogaano oo caafimaadkoodu ogaano oo waxbarashadoodu ogaano oo meesha jiifanayaan aan ogaano waxa hadda hadaad furto gabadhan sumuugid inuu ninka la guursanayo horunta marka cunugaaga nolol noocay ku noolaan kara ninkaas ka heli kara sanadkan isma aaminna ciyaal wiiliga warba lagu ma aamino marka wixii cunugaaga ku dhacay soo dayacad adigu keenta ma iyo daryeel la'aan aabe horunta saaxib xisaabtan oo xisaabtan oo reerkaaga ka fikir oo mustaqbalkaaga ka fikir saaxiib hortaniyo ani qalad weyn baan sameeyey because of you know waxa iga dhaadhacsanay stress ko dhan waxa iska bin kartaa chaadi sigaar laakiin maanta ka bacdi I promise inaan chaadi sigaar taaban ha cunin saaxiib reerkaaga mar rabo inaan reerkayga inaan burburiyo balwad reerkaaga ku waayo ani xaaskayga waan jecelahay mar rabo inay iga fogaato saaxiib soo ma jecelid yaa jecelkaaga tus sorry waa kelmad aad oyer wa s o r r y laakin daawo waxay u tahay 15 meelooda xubnaha bilaadanka kamida sorry ku dhahraala gali anagu hadaan ragga Soomaaliyeedna dhibaatada anagu aan qabna waxa ay tahay inaan hooyana ma naqaan oo aan qaadano mise aan qarana qalad keen a promise hadda misan u socdo maartay raaligali saaxiib ana aqaan quruxda qoyskaaga ka talay saaxiib saaxiib I'm sorry mid kale walaalkii ba tahay waliba just like walaalkii waa adiga qaalisan tahay saaxiibkii qaal maanta erigan ku iraahdo adiga hadal kama daba tiraan si fiican anigana kan ku dhaho ha ka daba dhihin lagama yaabo in ka daba dhihin reerkaaga saaxiib maanta ka bacdina sigaar hadal ay ugu arkaan anboo qulub kale anigaaba saaxiib ma tan u sheeg qiro hadan qirana laakiin marta ma waxaan kuma noqonayo bis saaxiibkii qaaliya thank you saaxiib saaxiib thank you wa maasan tahay adaa mudan you saved my life hoogayna qaldanay qofka bilaadanka oo qaldamay beeb ani suxna kula hadlay aanuna sidaan ahaa ma garanayo waxaan ahay ninkii xaafadda dhan maamulayay inaan saa u hadlano laga fiicanyahay ma qaldami waa ilaahay wallaahi markaan baxayay iyo hadalladan kulahaa markaan baxay aan saaxiibka la kulmay intiiba waan gashaday because of nolosheeda adigan kuga aaminay adiga xaaskayga adiga ilmahayga hooyadooda suxun iyo amin like si waxaan kula dhaqmay qof amin like enemy oo kale qof cadowgeyga waxaan kula dhaqmay inaan waxaa saa kula hadlana may ahayn waa ogahay qalbigaaga inuu saafi yahay waa ogahay inaad tahay xaastaacada oo ninkeeda ka dambayso oo respecti weyn adii haysid laakiin anaa kuwa xumaa beebi mita kalena qalad weyn ayaan galay because of waxaan kaa qariyeynaa bilwad leeyahay ma qaldami waa ilaahay horta qofka bini'aadanka duu qalad galo qaladkiisa qarto waa qeyb dadnimada ka mid ah maadaama aad qaldantay oo qaladkaagana aad qiratay waa ku cafiye walaa qaladkii waan qarta beebi waxa tahay xaaskayga adduunka ugu qaalisan qof adduunka aan kula barbardhigi kara ma jirta beebi maanta bal qaladkii weynaan kugu sameysaan kula hadlay anuu balwadle haddana aad icafisay qof gabar oo dumara oo aada u wanaagsan baa samayn karta hadalkaas oo qaadan karta dadnimadaas maanta waxaa ka doorbiday intaan isdagaalnay inaa haddana qaladkayga maanta aad haddana iga accepti karisa inaan raali gelin ka bixiyo orodkii hooyadood igaraallah ana orodkayga aabood igaraal noqo God bless you honey I was thinking should I talk Khalid Atlantis ma la hadla I feel we have to help them you know they're such a nice couple and inaan u dhexdhexayno I feel like her and I, we have like, okay, relationship. What do you think?
مايا مايا قلبي هلاهلن محايل قالت يعني واو هذا هلاهلن أصانا حالنا أرنترير كيسة محايل قبضة هدي أقات إنا أنا جو أبنها وحلاقي عبا إنا كنتو خلاف إللي بعتك عليه مركب مور روي إنا أقات إنا أنا جو أبنها أوكي ماي ماي وارنتا برايفسي ومهم إنا كل هذا لندوني سيجارة موت والفصل هندي باكستان سول بس كدر الران حدود بقى كده حسا هرا لو يدي ولا شايس كمه بتدي سيدي ها عليش فايس محاك ودع أفكر ساي متكلم باكستاني هندي بلايك شيكيني سي مالي واحن كهد لني واحن صلحانيه وبسنس كي بلاد كوري ستن دي كير كي وانيكي دونينا بلادنو صح dabeena waxaan shiri bal ninki khaad wuxuu haya wareeso dabeena aynu bal business ki seenu balaarino de maaragtay meesha ni walba wala arraya inta ayaan isla balad ka shaqaystan khaad min qarashka ku baxay dhan anay weeyaan biritaan ku soo diyaarinaya hada laba check ku qoraya hawshu xulanta masha Allah Allah ybarak sidii inoo la farxadii banaa sidoo kale sidii laakin Pakistani indiga ما فهمني بوكسيد وياه ما يصير ما صرت وانا قاعد اسكتي بحيه ان شاء الله ونخلص هذا الدور fashion waxa lagu bishaareynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Ohio in dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameeyay dukaanka Hanad Fashion oo lagu iibiyo dharka ragga yaryar iyo waaweynba hadaba dukaankii oo idin keenay dharka ugu dambeeyay oo ay ka mid yihiin dharka qaboobaha isla markaana sale u yahay dharkii samarka waxa dukugu diyaar ah shaqaale loo carbiyay iyo waliba maamulaha Hanad ka gaar oo yaan laga dhameysan Hanad Fashion Assalamu alaykum ay ku soo dhawaada ay Hanad Fashion waxay ni keenay dhar kale gadisan oo winter ka badan yihiin waxaan qiimo dhimis ballaaran ku sameeyay dharkii samarka ana la soo booqdo hala soo dhawaado mid kale waxaan sameeyay meesha waxa ka soo wareegnay waxaan sameeyay qolkii qolka xiga oo kii ka weynaaban iimaanay marka hala soo booqdo waa numberku waa room 10 addresskeygana waa 3248 Cleveland Avenue Columbus, Ohio 43224 waxaan joogaa shaqaale loo carbiyay shaqada oo inigu soo dhaweyn doona gacmo furan iyo waji qurux badan dhalinyaradana ay age kasto jiraan waa hayna dharkooda dharar kala gadisan dhalinyarada ay age ka hadda ay gaaraya ilaa 19 dharkooga ugu qurux badan ay ahaadaan dharka jeaniska suwaalada jeaniska jaakeedonga jeaniska dhalinyarada hadda kale waqti waxaan ku jirnaa dhalinyaradu ay aad ugu labistaan dharka jeaniska iyo xeelaha kala duwan wax kastaba waxaan ugu talagalay in dhalinyarada kulba qaabkay macnaha waqti ku socdo inaan u raaco oo meelaha kala gadisan aan dharkan ugu keeno turki China iyo meelo la mid ah. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Hanad oo magartay dukaankan u furay dhalinyarada. Awal hore aysan jirin in ay magartay dhalinyarada meel ay ka adeegsan ama magartay ay ka shopping kareystaan. Marka noqoto dharka sida ragga labiskooda, muxuu ahaay marka waxaan idin kula talinayaa ama magartay inaad ahmoogaan in halka maqlaaneena. Waxaan u mahadcelinayaa dukaankeena cusub ee laga furay oo ah Columbus ee waxa weeyaan noocyada kala duwan ee dharka labiska dhalinyarada. Uu ku mahadsan yahay walaalkeena inoo hirgeliyeen meheradan sida qaaliga aan ugu adeegano xilliyada kala duwan hadda aan ku suganahay anigu waxaan ka iibsaday jaakadan suudka aan xidhnahay kabahan sidoo kale isaga ka iibsaday adeega badan dharkan waxa weeyaan sidoo kale waa nimaadna wiigiiba marba nimaadna waxa weeyaan noocyo kala duwan baa la keenaa
وانو كاديغنا معاميش شرفت لي دلنيرا دا اديك جعل واحنا وبشارين انا انا سيدا يدا نولا سو دوادان هنات فاشن نمبر كوار روم 10 ادريس كيغنا وا 3248 كليفلاند افنيو كولومبوس اوهايو 43224